haddaynu muslimiin nahay caalamka kale markii naloo fiiriyo dib u dhac badan baan na haysta. Dhallinyaradeenna iyo dadkeenna da'yartaa iyo in badan oo ka mid a ummaddeenna qaabkay nolosha u qiyaasayaan waa mid ka duwan bulshooyinka kale ee caalamka siday nolosha u qiyaasayaan. Caalamka kale waxay ka fakaraan waxay qabsan lahaayeen iyo horumarkooda, waxay ka fakarayaan caqligaada say u qabsan lahaayeen, laakiin annagu inteenna badan waxaynu ka fakarnaa ama aynu jilnaa waxyaala hooseeya oo caalamka kale laga soo matalo oo lagu mashquulinayo dadka. Baynamaa dadkii ay sii horumarsanayaan noloshooda, annaga intaa yartaana la ku mashquulinaya waxyaalaha baryahan dambe social media qabsaday ee tilmaamaya hees ama muusiko la jilayo oo aad iyo aad ugu faaftay caalamka, gaar ahaan caalamka muslimiinta. Waxaa ka mid ah matalaadda iyo jilidda heesta kiki oo wada garanaysaan in badan idinka ka mid ah ee aaladahan la isticmaala ku jira. Xaqiiqda arrintan iyo waxay ku dhisan tahay miyaad garanaysaan la socotaan? Arrimo noocaasoo kala duwan dadkeenna dhexdooda way ka dhaceen, caalamka kalena waa ka dhaceen oo naloo soo guuriyey. Kuwo wada xasuusataan biyo laysu shubayo, waxyaalo la canjilayo, la matelayo. Laakiin qodob keliya aan rumaalka in kugu soo gudbiyo walaalay waxa weeye qisada ku saabsan kiki iyo asalkeeda meesha ka soo jeedo iyo waxa ay tahay iyo macnaha ay tilmaamayso. Dad badan horta khataray gelisay sidii baryihii hore anaga noogu soo baxday barbar, dadka dhan barbar bay ka wada bukaan baan filayaa. Sida la wada dareemi karaba ay khataro badan dad u gelisay, qaarkood ay u jajabeen, qaarkood daqaro iyo nabaro ay usoo gaareen, gaarigii oo soconaya daaqadda la furayaa, kadibna muusikida waa lala jilayaa, qaarkood say u jilayeen bay derbi madaxa ku dhufsanayaan, qaar gawaariba yacni halis gelinaysa kale, qaarba waxbay ku dhacayaan. Ilaa dadkii matalay qaar ka mid a oo fanaaniin caana oo reer galbeedka caanka ka jareen fidioga arrinta ku saabsan ayagu matalayeen meesha ay soo geliyeen si khatarta aysan usii badan. Qaarkood waxay ku mateleen buundooyin waaweyn korkood, niman fanaaniin caano la garanayo. Dhallinyartiina sidaasay sameeyeen, ayaguna waa ku raaceen iyagoo khatarta ka imaanaysa aan ka fakerin oo miiska saaran. Matalkan iyo qisada kiki waad maqasheen in badan idin ka mid a. Si aan wax yarbal uga ogaano arrintaas iyo qisada ku saabsanayd ayaynu casharkan uga hadli doonaa insha allah. Nala socda. Horta markii ugu horreysay waxaa soo caanbixiyey nin dhallinyaraa oo lagu magacaabo Shangay, isagoo matalaya markaas heese ka horreeyey oo arrintaa ku saabsanaa. Muddo yar kadib arrintii waxay gaartay in ka badan 5 milyan oo qof, kadibna shacbiyad bay yeelatay arrintii. Waaba la matalay, dhallinyaro badan baa matalay, xitaa ay mataleen niman caana oo filimaanta matala ama heesa ay ayagu laftirkooda sameeyeen. Arrintaas ay saamaysay laftirkooda kama marnay kuwa caan ku ah kubadda cagta, sida Maraykanka u dhashay kubadda cagta caan ku ah ee odal, kadibna waa soo guurtay oo waddamada muslimiinta ayay soo gaartay dhallinyaroodii. Waxaa isweydiin mudan marka erayadan iyo sababka keenay iyo macnaha tilmaamayaan. Horta marka la matelayo gaari baa soconaya, daaqadda la furaya, qofkii matelayay daaqadda gaarigu haystaa waana ordaya isagoo baashii matelayay, gaariguna waa soconaya oo la socda waana la sawiraya, iyadoo markaa la maraya jidkii bartamihiis oo markaa la khilaafay qaanuunkii waddamarida gaar ahaan taraafikada. Waxyaala badan arrinta ka imaanaya khatara. Marka qofku wuxuu ku boodboodaya gaariga dhinaciisa, gaarigoo soconaya daaqaddu furan yahay. Arrintan waxaa ka imaan kara arrimo khatara, bal qaarkood waaba dhaceenba khatarta noocaas. Muhiimaddu waxa weeye macnaha erayadan kiki macnaheedu waa maxay? Jaalanjiga noocaana muxuu tilmaamayaa ku fadhiyaa? Waxa weeye macnaha erayadan may jeceshahay, gaariga mayla soo fuulaysaa, nolosha mayla qabanaysaa? Waxaad igu tiri oo iga ballan qaaday inaada garabkayga ka baxayn. Yacni waa nin iyo haweenay oo isjecel erayo isu tiranaya uun, sida aad ka fahmi kartaan. Anugu waan ku doonayaa, waa kuu baahanahay, hoos baan joogaa anigu adiga daraadda, yacni wax kastaan adiga daraadda u samayn karaa. Shakhsiyaddaydu waa mid xaqiiqa ku dhisan, yacni waxaan kaa doonayay jacaylka waxaan kuu sheegay oo dhan waa wax runa waaya, waa kuu dhaaranaya. Erayadu aad bay u badan yihiin, macnahaasayna ku dul wareegayaan. Waa uun nin calacalay oo jacayl hayo, qoftiisana u warramaya, waana hees sidaa loo alifay oo reer galbeed. Markaynu soo ururinno waa uun erayo iska caadiya oo qof wax jecel oo qofku jeclaa ku yidhaahdo, laakiin macno qarsoon ayaa jira oo in badan oo ka mid a dadku ayse garanayn oo ku saabsan magaca erayada noocana ama heestan sababay. Kiki horta waxa weeye erayo lasoo gaabiyey, waxaa lagu magacaabaa oo loo yaqaanba dadka alifina u yaqaanaan niikada, aadaabta iyo akhlaaq xumada ka maran, faaxishada iyo xumaanta iyo xumada iyo xubnaha taranka laga sheekeeyey iyo zinada qurxinteeda ayaa asal u magacaabnaa magacaas oo iskalahaa. Qaarna waxay yidhahdaan magaca waxaa iskale asalka ninka heesta alifay xaaskiisa, ayay kuwo kale yidhahdaan. Adugu waa macnaha halkaa fog wax annaga nooga 15 aysan jirin, laakiin caqliyaddeena in badan la qiyaasaya
oo reer galbeedku qiyaasayaan way nagu qosliyaan erayay soo matelayaan annagiina waan jilaynaa ayaguna waxay ka shaqaysanayaan tiknolojiyadii horumarka si u gaari lahaayaan oo caalamkan wada xiriirka ayagu ay khibradooda keenaan annagu waxba keeni mayno annagu eray yar aynoo soo matelayaan hees iyo ninka dhallinyarteenna waa matelayaan marka wax kale keeni mayno ma naqaan marka waa iska yuuryuurnaa tiknolojiyadii ayagu ay keenaan ayaynu annagu isticmaalaynaa annagu waxba keeni mayno fikraddaas ku saabsan waa fikraddeenu xagga kale fiirinaysa xagga kale loo mashquuliyey in badanna ka mid dadkeenna hoosaynta iyo dibudhaca ay ku jiraan ayay noo tilmaamaysaa qisooyinka iyo dhacdooyinka noocaana waana arrin la doonaya dhallinyartu inay ka digtoonaato inaan ku xisaabtannaa la doonayaa fikrad furan inaynu keenno.